أحسن أحسن قوبي قعنت أني قوديبي أقاقر كوان بكرات شو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وحمد شكاه الله وعبد الرزاق عمر معمولها قود سوماليا أونلاين تي في أما سوم تي في وحن مركو رسالان ديران أسو قد بنيا دمان شعبك سوماليات داوذياش نوحيران وبرنامش ذي نوحيران سيداد لسعوتان وحن استعمالي مقع براو أونلاين وان كو شقينيني ارماه ورمارينت بلشدة وان كسو وريقني مقعس وحان نبدلني سوم تي في ان شاء الله تعالى داوذياشي نوحرنا وبرا اونلاين كوحرنا انت اي اسو وريق كران ان شاء الله ما دام ان دي بوهوين اسكو سمينينو ربنو انا برنامج كينو وينينو سومالي ان اوضا شقينو مقعي ايان بدلني ان شاء الله سيداس اياد لسعو نيسان een halkan ayaad ma aragtay u soo wareegaysan nagala soo kartaan insha Allah dhamaan intii nagu taageertay barnaamijyadaas oo nagu xirneedna way mahasan yihiin wili waxay nagala socon karaan halkan insha Allah barnaamijyadeena waxa kamida aan rabno inaan shacabka ugu shaqeyno arrimaha horumarinta bulshada sida bulshada looga horumarin lahaa dhanka waxbarashada caafimaadka isdhaqgalka bulshada sportiga shaqo abuurka dhalinyarada arrimaha gargaarka insha Allahu ta'ala iyo hayeesinta majaajilooyinka ruwaayadaha wararka waxa soo dhayna bulshada u qabana insha Allah intaas oo hol in la qabtana waxay u baahan tahay juhdi qarash shaqaalo ka shaqeey holaas waxa soo dhana ayaan dhabarka u ridana insha Allah taageerada aad noo muujiseen waa ku mahadsantihiin إن شاء الله دمان شعبك الصوماليات عد والبو نداون دونت أما دقيسان دونت عدكن وحانسي شرف لو عصنا إنا تاغير نو موجيسان أو نقرب استاكتان نوغو تاغيرتان إنا برنامشي دين سوى بوقتان سبسكرايب سارتان شير غريسان أو أد لو داكتان ما أصحابتين لو داكتان إن شاء الله تعالى وحان كوني كوجر مرول بو أمهد علنا يا داتك مرول بنا قرب تاغن تاغير دينا القرب تاغن dhammaan taageeradiin ayaan wax ku noqon karnaa ku weynaan karnaa dhalinyarada shaqo ugu abuuri karnaa xarumo badan ku furan karnaa insha Allahu ta'ala intaas oo wargelina ayaan rabay inaan idin soo gudbiyo anigoo ah maamulaha guud ee Somali Online TV ama Som TV xamar waxaan u joogo wakiil oo Som TV u fadhiya nala shaqeeya waxaa lagu magacaabaa Abdulqadir Hassan Ali Barawa ama Afrika waxaa noo qaabilsan Abdulqadir Maxamed Faqih Barawa hol wadeenadeena waxaa kala kamid ah Abdalla iyo Umar insha Allahu ta'ala ujeedkan waxaan u sameeyayno on jeebkeena qarashka aan u gelinayno anagoo jeebkeena yarka iyo budgetkeena yarka isticmaalayn waxa waa inaan bulshada u shaqeyno inaan bulshada ka haqabtirno waxyaalaha arrimahan soo sheegay sidaa daraaddeed inaan weynaano oon korno oon kor u kacno waxay ku xiran tahay taageeradiin taageeradiin inaad noo muujisaan qof kastoo Soomaali ah oo daawado codkan ama dhageysta waxaan si xushmad loogu codsanayaa inuu soo baaqdo barnaamijka kanaalka wax video ku jira male videoyaash hadda un baa la soo bilaabi doonaa barnaamijyada inaad subscribe saarataan insha Allah waa ceeb in subscribe la iska baqiilo adlan shacabka Soomaaliyeednahay waxaan aad iyo aad ugu sifaysanahay waxyaalaha la isku taageeri karo oo aan lacagaha kaaga bixinin dadkeena way isku quuraan way isku garab istaagaan marka waxaa ceeb nagu ah annagoo shacabkii Soomaaliyeed u shaqeynayna in aad naga baqiishaan ama qolo qaar ay naga baqiilaan subscribe-ki iyo share-ti iyo like-ti waxaas wax fiican ma nagu soo yaaca subscribe iyo share tii wax dhan dhag ku siiso nala garab istaag insha Allah taageerayno tahay anaga dhiirigelinayno tahay adinkana barnaamijyadeena way idin xiiso geli doonaan insha Allah taala waxaa hadda magaalada Muqdisho jooga oo ku maqan
wakiilka guud ee SOM TV Afrika u fadhiya u qaabilsan. Waa wiil dhalinyaro ah, active ah, maasha allah, allah xafido, Cabdiqaadir Maxamed Faqi. Waxaa halkaas u tegay inuu qalab noo soo iibiyo insha allah si aan bulshada ugu shaqeyno. Marka taageeraan idinkaaga baahanahay, taageera noo muujiya, show us some love. Insha allahu tacaala share garee barnaamijyadeena mar labaad iyo mar saddexaad. Ku soo dhawaada gacmo furan, waji furan, walaalnimo, wada shaqeyn, horumar. Insha allah ujeedka ugu muhiimsan oo aan juhdigan u sameynayno waa inaan shacabku u adeegno, waa inay dhalinyarada shaqo abuur u noqoto, dhiirigelin u noqoto, bulshadana aan ka wacyigelino arrimaha horumarinta bulshada. Haddaan ku celiyo, hadday noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka, arrimaha horumarinta nabadgelyada, wararka, isboortiga, shaqo abuurka, isku gargaaridda, ruwaayadaha, xayeysiinta, wax walba, barnaamijyada diiniga ah, kulli insha allah waxaasoo dhan inaan qabanaan doonayna insha allah. Marka insha allahu tacaala waa idin salaamayaa. Salaam.